iyadoo ay maalmayar naga xigtay ciid alfitriga oo ay muslimiinta caalamka ay gutoon waajibaadkooda soon ay u tahay maalin qulubtooda ku weyn ayaa markii loo gudagalo 10ka dambe ee bisha ramadaan waxaa suuqyada iyo carwooyinka magaalada caabudwaaq laga dareemayaa mashquulo waxaad arkaysaa waalidiinta oo soo buuxdhaafiya goobaha dharka lagu gado iyagoo doonaya in ay ubadkooda maalinta ciida ka farxiyaan iyo dhalinyarada oo iskooxkooxa iskula socota oo 10 goobaha iyo carwooyinka qaar ka mid ah bulshada caabudwaaq aanu kula kulanay carooyinka iyo goobaha kale ee lagu iibiyo dharka ayaa sida tan uga hadlay diyaargarowga ay ugu jiraan maalinta ciida. sanadkani diyaargarowga ciidda magaalada caabudwaaq waxa uu kaga duwan yahay sanadyadii hore waxaa jira carwooyin badan oo la furay intii lagu guda jiray rabadaanka haddaba qaar ka mid ah dadka leh carwooyinka iyo goobaha kale ee lagu iibiyo dharka ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay dadku ugu diyaargaroobayaan ciiddani. saaxiib waxaa loo gadanayaa si aad iyo aad ciiddii hore aan loo gadan ciiddan walaale waa cabdinuur maxamed cali daahir meeshaan joogna waa caru rawdo waxaan ahay agaasimaha caru rawdo maasha allah waa inkiga mahadcelinaa soo booqashadiina saaki iid wanaagsan baa inan leenahay maasha allah iiddii hore iiddan farag badan baa u dhexeeya waana waxaan islahayn iiddan waa isaynayo dadka abaar buu ku jiraa baan islahayn laakiin iid hore iiddan ka wanaagsan oo dadku aad bay wanaagsanayaan oo dadku waa lacagii abaaraha imaan waxay haystaan si fiican bay dadku adeeganayaan dadka waxaan ugu baaqayaa maasha allah dadka masaakiinta oon iidin in mataqaana iidda laga caawiyo. Siciido Cartan, Siciido Faallon, Star TV, degmada Caabudwaaq.